waxaan ku jirnaa 2026 saaxiib xirfadda digital marketing waxay ka mid tahay xirfadaha laf dhabarka ah sanadkan qof kastoo dhalinyarada loo baahay inuu barto si mustaqbalka soo socda iyo kan dhow labadaba uu markaas u noqdo qof suuqa ama marketka markaas maarata uu abaal mariyo si fiican ugu jira xirfaddan digital marketing waxaa moodaa bulshada iyo dhalinyaradaba inay ku baraarugeen sanadkan ama sanadkan si fiican u fahmay laakiin waxaa jira muuqaalo dhaadheer oo aan ka sameeyay sanad ka hor qaarkood ay soconayaan 2 saac qaarkood 1 saac qaarkood 20 daqiiqo dhowr 20 daqiiqo anigoo markaas si maaragtay qoto dheer u sharaxay si diibaan isku dil istaagay xirfaddan digital marketing waxaan rabaa inaan kuu sheego inta ay leegtahay xirfadaada ayuu leeyahay doonaa income-kaaga markasta waxaan ku soo celceliyaa problemka xalinaysid inta uu leeyahay ayuu leeyahay doontaa income-ka iyo maaragtay reward-ka adiga dib kugu soo noqonayo ka horta waa inuu jiraa problem xalinaysid si income u yeelatid ama markaas aad dakhli u yeelatid ina problem xalisidna waxay ka timaadaa inaad xirfad baratid xirfaddan digital marketing-kana waa xirfadda ugu habboon oo markaas aan isleeyahay qofka dhalinyarada waxay tahay inuu sanadka waqtigiisa geliyo juhdigiisa geliyo isla markaasna inuu master gareeyo si sanadkan uu noqdo sanad aad u fiican isla markaasna marketka suuqa uu abaal mariyo waxaan rabaa haddii tusaalaha aad tagtid youtube-ka oo kale saaxiib waad ku search gareysid ama aad ku qortid full digital marketing full seminar waxa ku soo bixi doona muuqaal aan ka sameeyay si waxa ku soo bixi doona muuqaal aan ka sameeyay digital marketing waliba full seminar qaarkoodna yihiin 1 saacadood qaarkood 2 saacadood qaarkoodna yihiin dhowr 20 daqiiqo balse maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan arkayaa maalmaha dambe dhalinyaro fara badan oo isku dayaysa inay dhalinyarada ka caawiyaan ama ay baraan digital marketing which is good aad ayuu fiican tahay laakiin haddana markii aan dul istaagay course layout-kooda ama qaabka ay course-kooda u bixinayaan waxaan arkay topic-yo iyo maaragtay jabtaro fara badan inay markaas dayacayaan ama markaas ay meesha ka bixinayaan kuwaas oo aas oo ama markaas basic ah digital marketing qalad fahanka aan fahanno ko waxay tahay digital marketing kaliya ma ahan sidee ads loo rangareeyaa iyo sidee post loo poster gareeyaa that's not digital marketing wuxuu leeyahay foundations wuxuu leeyahay aas wuxuu leeyahay basics wuxuu ka soo bilowdaa kow fahamka market research in la sameeyo market segmentation in la sameeyo oo maaragtay client-iga la understand gareeyo baahidoodii groups loo kala qaybiyo iyadoo markaas la fiirinayo dabcan geographic sidoo kale la fiirinayo maaragtay demographic la fiirinayo sidoo kale psychographic segmentation yani topic fara badan ayaa waxaan arkay ayagoo markaas eliminate garana oo xitaa uu ka mid yahay topic-gan demand creation and demand capture-ka marka waxa aan go'aansaday ama sababta muuqaalkan u sameynaa waxay tahay haddii aad baranaysid ama aad qaadanaysid course-ka digital marketing iska fiiri course-ka aad qaadanaysid iyo cidda aad ka qaadanaysid inay tahay cid aad aqoon u leh sababtoo ah maanta social media waa meesha ugu badan dhalinyarada jahawareerisay ama dhalinyarada niyad jebisay isla markaasna anxiety iyo walwal fara badan ku riday sababtoo qof kasta wuxuu access u haystaa in YouTube uu furto TikTok uu sameysto social media platforms uu sameysto kadibna uu soo gudbiyo as long as uu internet haysto mobile-na uu haysto xogta iyo wixii markaas asagoo rabo uu soo gudbiyo balse waxaan rabaa adiga caqliga inuu ku siiyo inaad kala filter gareyn kartid who knows this course qofkan yani course-kan qofkee si diiba u yaqaana iyo qofkee aan course-kan si diiba u aqoonin oo layout ChatGPT AI ku soo sameeyo kaliya raba inuu ka iibiyo qofka dhalinyarada isla markaasna qofkii oo meesha aan bad ku noqdo ma ahan inaa challenge gareynayo dhalinyarada kale isku dayaysa inay dhalinyarada baran course-kan laakiin sababta u yeelaya waxay tahay waxaan arkay oo ila soo xiriirtay dhalinyaro fara badan oo ii sheegaysa inay qaadato course-kan digital marketing haddana macalin markaan u diro course layout-kayga ama qaabka course-kayga aan bixiyo يعني إدها table of contents كاغا course كاغا ولقي ما نعرفين market segmentation محوياي market research كسيد الله برنايا creating demand and creating capture محوياي حتى أن قرنين استراتيجية سي الله سمية شقيسة أو social media marketing يعني basic اسكي ودان لما برد عليه all about وحلا بروام حي آدي سيد الله رنقريا SEO محوياي email marketing محوياي وحياباس أساسية و basic اسكا وكليتا يا قفكي لبرا قفكا دودمك وحكوين أب قرينيا أصوغا وقت وكبحي قرشن وكبحي إن وجهة وريرو سلام uu noqon waayo qof digital marketing effective waxaan aragnay business fara badan oo dhalinyaro hire gareeyay as a digital marketer haddana muddo kadib dhalinyarada ay hire gareeyeen iska fire gareeyay ama shaqadii ka ciriyay oo yiri naga taga sababtana waxay tahay markii aan hoos u fiirinay in dhalinyaradaas ganacsiga aysan waxba ku soo biiri karin yani qofka dhalinyarada waa digital marketer business-kan oo la shaqeeya maalin kasta aadis oo ragareeya bil kasta lacag raba in la siiyo ama lacag raba inuu qaato haddana ma jirto marketing uu sameynayo ama suuqgeyntan casriga digital-ka uu sameynayo wax kaga imaanaya ganacsiga oo markaas ganacsiga dib ugu soo noqonayo saaxiib marka muuqaalkan adigu wuxuu ku yahay fariin waxa dib ugu noqotaa muuqaaladan full seminariska oo free-ga oo halkan aan soo geliyay soo daawo soo fahan iskuna day course-ka marka aad qaadanaysid in aad fiirisid course-kan aniga aan qaadanayo sida uu yahay ima yahay course complete ama markaas dhameystiran oo qofka aniga iga saacideynaya yani inaan noqdo maaragtay qof digital marketer ama suuqgeeya casri oo dhameystiran oo markaas buuxa